hambalaya bishara bishara bursa ya hai hambalaya idha atku bahaya illa baqal mail bal damaka kutan lawasit fm fm sit fm sanad gurada labaad ee idaacadda City FM ayaa waxaa lagu qabtay mid ka mid ah hoteelada ku yaala magaalada Jawaar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Sanad gurada labaad ee idaacadda ayaa waxaa ka soo qayb galay masuuliyiin iyo shacabka ku dhaqan magaalada Jawaar iyo qaar ka mid ah wariyayaasha ka howlgala warbaahinada ku yaala magaalada Jawaar. Shacabkii ka soo qayb galay ayaa waxa ay hambalyo u direen warbaahinta City Media Group oo sanadkeedii labaad. Shacabkii ka soo qayb galay ayaa waxa ay hambalyo u direen warbaahinta City Media Group oo sanadkeedii labaad oo galay. Masha Allah waa xaflad aad iyo aad u shidan. Masha Allah waan baleenayaa sanad guurada labaad ee City FM Radio guul iyo gobolnimo. Waan u hambalyeynayaa City FM en horto en wax xanuunsanaa horto City xalfadeedii iyo maalinta la abuur waa dilayda qandhad xataa way igsoo haada maanta waa u hambalyeynaa kun iyo koob jir hambalyo hambalyo oo hambalyeynaa City FM radio ka soo qayb galka maanta aan ka soo qayb galay aad iyo aad ayaa ugu faraxsanahay hambalyo hambalyo en haday City FM ahaan lahayn en maanta wariye ma noqdeen haday City FM ahaan lahayn maanta Jawhar ma imaan lahayn en dhamaan agaasimiyaasha guud waxaan u mahadcelinayaa oo dambeyn waxa meesha ka hadlay agaasimaha waaxda shaqada iyo shaqaalaha dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo agaasimaha idaacadda City FM iyo gudoomiye hore ee arimaha bulshada Xasan Barow Bucur. Waxaan aad ugu faraxsanahay sanad guuradii labaad ee idaacadda City FM oo ay u dabaaldegayso. Waxaan ka mid ahay idaacadda City FM dadkii ka soo shaqeeyay haddana ka shaqeeyo. Sidoo kale waxaa ka mid ahay agaasimo ku xigeenka idaacadda CNN radio oo ku hadasha magaca bulshooyinka deegaanka Hirshabeelle. Runtii aad ugu faraxsanahay munaasabadan quruxda badan ee sanad guuridi City FM Jawaar Shabeelle dhexe Soomaaliya. Waxaan kale oo halkan ugu hambalyeynaa dhamaan wariyayaasha dhamaan waxaan halkan ugu hambalyeena wariyayaasha City FM iyo CNN waa idin salaamayaa dhammaantiinba. Yaa yiri City FM loo sanay jirtaa? Anigu ila maaha, waayo waxtarkeeda iyo sanad jirsigeeda isma laha. Waxaan leeyahay City FM waa toban guure u tahan isleeyahay, insha Allahu ta'ala. Markaad fiiriso wariyayaasha ka hawlgala, markaad fiiriso wartabintooda, markaad fiiriso akhlaaqda wararkooda, waxaad leedahay waa toban jir. Thaniyan, idaacadda City FM waa idaacad maasha Allah caan oo dhanka haddii tahay su'aalihii bisha Ramadaan ee qabanaysay tartankii sharafta qiimaha badnaa. Waxaan leeyahay hambalyo hambalyo. Magacaygu waa Bashiir Xaaji Badal Maxamed Qofiyo, kana tirsan xildhibaanada Hirshabeelle. Waxaan leeyahay hambalyo hambalyo. Idaacadda City FM waa idaacadda kaliya ee sida run ahaantii aan dhegaystay aan dhigi karaa xagga isboortiga, arrimaha bulshada. Marka waxaan aad ugu hambalyeynayaa idaacadda City FM. Waxaan maanta halkani ku faraxsanahay inaan ugu hambalyeyno Radio City FM oo ah midka ugu muhiimsan ka warqabka bulshada, haday noqon lahayd amniga, siyaasadda, arrimaha bulshada. Waxaan leeyahay sanad guurdo wanaagsan. Xafladan lagu qabtay magaalada Jawhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxa ay noqonaysaa xaflad loogu talagalay idaacadda City FM raadiyaha magaalada Jawhar iyada oo galay sanadkeedii labaad. Maxamed Yaasiin Maadi Maxamed ee Qalfa, Saab TV Jawhar.